shirkadda Omar Company ayaa maanta magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay ka dhagax dhigtay haamo shidaal. Munaasabadan oo ka dhacday goobta laga bineynayo haamahan ee ugu tala gashay shirkadda National Oil Company ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland iyo maamulka gobolka iyo degmada Berber. Mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Omar Company haamahan oo qaadi doona shidaalka noocyadiisa kala duwan sida baatroolka, gaasta iyo naftada ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay. Faahfaahinna ka bixiyay guddoomiyaha shirkadda National Oil Company Maxamed Cali Maxamuud iyo guddoomiyaha shirkadda Omar Company ee gobolka Saaxil. Dhagax dhigga National Oil Company oo ah shirkad maalgelinaysa terminal shidaalka ah iyo terminal saliidda cuntada ah, labada qaybood buu isku jirtaa. Terminalku qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, bitrool iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. Waad ogtihiin oo waqtigan xaadirka adduunka waxaa ka taagan dhibaato weyn oo xagga ganacsiga iyo xiriirkii caalamiga ah oo yareeyay kaydkii qaranka, iyadoo taa laga duulayo shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku filan kara muddo aan ka yareen hal sano. Leedahay National Oil Company waa shirkad bareefada oo markaa la bilaabi doonta kaydka shidaalka ee leh Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku rajaynahay in ay si dhaqso ah shaqada u bilowdo, kabaasti fara badan oo kayd shidaalana ay keenin doonto. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berber iyo mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berber, iyagoo uga mahadnaqay shirkadda Omar ganacsiga cusub ay ku soo kordhisay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil. Berber Oil Terminal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama. Horta marka koowaad waxaan dareemayaa shirkadda Omar hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, qaranka guud ahaan Allah ha u barakeeyo. Runtii in laga maanta dunida waxaa ka taagan cunto yaraan iyo shidaal yaraan, inuu qaado tallaabadan runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Camba fiican bay ula shaqayn doonaa insha Allah National Oil Company. National Oil Company waa kaydkii ugu weynaa ee aan waxaan ula lahaa Soomaaliland ba mahay Afrika, kaydkii ugu weynaa ayaan halkan maanta dhagax dhigaynaa. Waayo dadka waxaa ugu wanaagsan, qofka bulshada ugu anfaca badan leh. Jaamac Omar iyo kambanigiisu wax weyn bay magaalada Berber ka bedeleen xaaladii markii uu yimid ay magaaladu ahayd, iyo sida uu mar walba ula jaanqaadayay. Marka waxaan leenahay anuu kolley ma soo koobi karayno faa'iidooyinka uu soo kordhinayo, iyo bulshada reer Berberaba sida ay uga faa'iiday kana faa'iidi doonto, bulshada reer Soomaalilandna way ka faa'iidi doontaa. Laanta iyo magaranaysaa wey laantayna haysa, aad iyo aad baan ubogaadinayaa, waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u jecelahay in kombaniyada awoodi kara ay had iyo jeer maal gashadaan dalka, waxyaabo kala duwan sameeyaan, ama warshada ha noqoto ama ha noqoto kaydadkan shidaalka iyo gaasta iyo ha noqoto ama wax kasta oo dalka anfici kara ha noqote, waana dalka maal gashadaan aadna waa soo dhaweynaynaa. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Saajin, isagoo ku dheeraaday una mahadnaqay shirkadda Omar Company ganacsigan ballaadhan ay ku soo kordhisay guud ahaan Soomaaliland. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta halkan inaan dhagax dhigno mashruuc horumarineed oo qaranku u baahan yahay. Waa shirkadda Omar National Oil Company, taas oo kuwad soo kordhinaysa waxyaabihii qaranku u baahnaa oo run ahaantii laysoran kara maanta halkan. Oo halkanna waa laga dhisay, halkanna waa laga dhisay, soo kuwa isku dul baqteeyey arrintu taamba. Ilaahay wuxuu na siiyey meel ma barriina, meel moogtahay shidaalka ku habboon in laga qaybiyo.
waxaan u sameysanaynay shirkadaha badan maaha in waddankeenna oo kale hataa ku filaato mid baa inagu filan dhanka laakiinse waxa weeyaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa baahida weyn ee inaga xamse axmed ciid wararka telefishka caalamiga ee codka bariga afrika magaalada berbera.